soomaalida ku dhaqan qurbaha, gaar ahaana qaaradaha Yurub, ayaa waxa ay hambalyay bogaadan u direen munaasabadda sanad guurada 20-aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay idaacadda TV-ga Shabeelle, ayagoo la hadlay warbaahinta waxay yidhaahdeen: bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan ku suganahay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaa ii suurta gashay safarkaygan inaan halkan hambalyo diiran u mariyo dhammaan baaxadda warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan warbaahinta Shabeelle oo u dabaaldegaysa 20 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Waxaan leeyahay halka aad ka haysaan kasii wada hawsha, waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacayga Abdulfatax Cabdullah, jaamac Janagale oo ka yimid dalka Finland oo jooga Germany. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii 20-aad ee Shabeelle, telefishinka Shabeelle. Waxaan leenahay inuu sii jiro hoosha wada dadka bulshada qaranka Soomaalida, dadka Soomaalida wada dunida jooga, inuu kasii kordhiyo hambalyaha rajeyn. Haa, anigoo magacayga Cabdishakuur Jarmal oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka magaalada Darmstadt, maanta waxaan ku jirnaa qayb saddexaad oo diaspora oo Soomaaliya oo maanta ku jiraya Darmstadt. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa Shabeelle oo gaartay 20 sano. Shabeelle waa raadiyaha kaliya cadaaladda ah, waa raadiyaha kaliya oo dadka si fiican u tobiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, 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 iyo sanaqda masins kale Ilaahay hanu gaarsi cimri dheer iyo bashbashii barwaaqo. Maxmed Raxiim, anigoo ah magacayga Cabdullaahi Cadceed, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa raadiyoga iyo TV-ga Shabeelle TV. Waxaan leeyahay sanad guuradii 20-aad. Waxaan ugu hambalyeynayaa bulshada hoosha ay u hayaan iyo mataqaanaa iyo adeega bulshada ay u soo gudbinayaan wararka hufan iyo mataqaanaa iyo isgaarsiinta ay gaarsiinayaan. Hambali ayaan leeyahay TV-ga Shabeelle. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ahay suxufi Cabdisame Shibiin, waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Waxa aan hambalyada iyo salaanta la qaybsanaya iyo dabaaldega warbaahinta Shabeelle oo iyadu 20 sano buuxisay, duruufo adagna ku soo shaqaynaysay wakhtiyadii aasaaska loo aasaasay oo dhidibada loo taagay ilaa iyo iminkaba. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda shaqo wadaaga guulaysta sannado badan iyo weliba horumar badan ayaa idin rajaynaya. Magacaygu waa Sharmaarke Faarax Guuleed. waxaan inta hambalyada munaasabadda 6 May ugu diray 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska shabakada warbaahinta Shabeelle, dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle, ugu horeeya gudoomiyaha shabakada warbaahinta Shabeelle Cabdimaalik Yuusuf iyo weliba agaasimaha guud ee idaacadda TV-ga Shabeelle Abuukar Sheekh Maxamuud. Idaacadda Shabeelle waxaan u rajeynayaa sannado badan oo qurux badan inay sii qaadato. idaacadda TV-ga Shabeelle waa hooyada warbaahinta Soomaaliya Shabeelle Media Network. Waa Nicimo Xareed, maanta waxaan ku dhex jiray seminaarkii oo youth workshop loo qabanayay oo network ah, anigoo ku sugan dalka Germany. Wuxuu ahaa barnaamij aad u fiican, wax badanna ay ka faa'iideynayaan youthka, anigana maadaama aan dhalinyarada la shaqeeyo dhinacaaniga. Waxaan ka imid London, waxaanaan kusii wajahanaa maadaama seminaaro badan aan ka qayb galay. Shirkaani ka dhacay halkan makii ku wareeya oo Jarmalka aad kaga qayb gasho? Maya, waa kii 20-aad aad ka qayb gasho? Aan ka qayb galay. Waxaan ka imaaday Turkey, Macedonia, meel walba soo marnay. Marka qaaradda Yurub hadda shirkaani uga socda Darmstadt ayaad markaasi aad u timid? Qaaradda Yurub barnaamijkan aan u imid, laakiin barnaamijka youthka mar walba ayaan ka qayb qaataa oo youthka waan la shaqeeyaa. Dhalinyarada si gooni ee football haday tahay, haday wadamada Scandinavia haday tahay, aqoon isweydaarsi haday tahay, haddii ay tahay qurba joogta si ay isku dhex galaan, network ku samaystaan, ilaa ay waxaan isku keenaa wadamo badan si ay isku dhex galaan, kala faa'iidaan. Taas ayaana maanta idaacadda iyo TV-ga Shabeelle sanad guuradii 20-aad ay u dabaaldegaysay ayaa waxay tahay mid markaasi muddo dheer TV-gaasi, gaar ahaan idaacadda Shabeelle, ahayd idaacad aad loogu soo hirin jiray ilaa iyo haatanna ka furan magaalada Muqdisho. Hambalyaan leenahay sanad guurada 20-aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay idaacadda iyo TV-ga Shabeelle, boqorka bartamaha Germany. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha